walba halka joogto reer hawiyaha laga xigin intaan walaalayaa noo codayay codayay baad ay rinta siin taa ma qofka kama karin baa jira kala u codayna ma ruux aan dhigi karin baa jira maxay kaga duwada taan dir soo codayna miyay lib noqonaysa daar moodanayaan allah taala waa balaayo waa ninkii dir elba u doortay war qofka fiiri hadduu anaga taa lib ku keenayo isba waa og yahay inuu qarbuhu yahay muqarbuhu noo soo saaro annaga halgamaagii ugu sarreeyey intaan la dhimid hal wiil baa ogaada ka sharaxnaa halkii wiilo waa yimiday inuu imaado haddaanaan rabinna maana sharaxaneen maclibtayadii xiniyaay ku fadhiya gawdhe mise tu wuxuu ku fadhiyaa waxa weeye annagaa malcad kaa keenna ama annagu aanu codayno yaa sheegay haddaba noo codayna inuu dhici lahaa halkaana lib walaale kuma jirta libna ma keeno maxaa lib qabinba doodani waxay ku fadhidaa war hawiyo laba mid baan rabnaa nooma laabna heesti xasan aadan ima laabna nooma laabna inaad dhahdaan isma dhaanta iyo dhasheed baanahay wax naga dambeeyaana ma jirto dhibna daahir naguma haye wax dhaamaanaan hayninba naguna qaata wixii u dhaana saacaddaa laga bilaabo haddaad u caayi lahaydan haddii kale inaad wada tashi ummaddan soomaaliyeed la yeelataan oo adeerow aad caddaysaan inaad waxa weyaan mudka ka soo baxaysaan aad ku jirtaan daahir waa seexday hawiya waa hurdaan waas ma aqbali doono ma dambe kumana buuxin kartaan daahir baa cid dhibayo foolxumo intaasaa ugu filan inuu ka laba kuna qof ku jirto hadda yaa haysta hadduu nin yahay muu iimaada hadda taasa caddada kale adkaan doonaysana caddaynaysa walaale meeshaan way dhammaatay dood iyo in lasgoogooso iyo googoos wax dhaqan dumar waa dhammaatay halkan caawa waxaa ii fadhiya 36 wiil oo sacad ah hawiyaha kale iyo habargeyrta kale baakin baa gashanaya 36 wiil oo sacada ii fadhisaa bal ma ku jiraa niman daarood ah oo sidaasoo kale waxaa kara soo horfariisan kara dadka daadi hebel iisoo qabaa ku leeyahay asina hebel a soo qabsada meegaana sacad iyo daarood cid baa soo haraysa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahiya waana la soo gabagabaynayaa dood dambena ma jirto halkaasaa lagu soo xeriya keliya qofka meeshu ka xambaari lahaa iyo qofka meegu qaadi lahaa sheego wabillahi tawfiiq bismillaahi raxmaan raxiim waroorta soomaaliya waad arkaysa 84 wiilo maxamed subeera noo fadhidaya ikaadi diintuu caayay diintu wareha aniga mucidbiyahay moodaysa weligay filter kuma hadlin habar gidir markii laleeyaha filter baa dhex orday waad aragteen codka filter kale ee jaalalaqlee la boobsiinayo weliba isbiirka anuu codkaa kuma hadlaniyo diinta aabaha ee kaalay iga daqeeya haduu qofku yidhahdo maaha diin caay ma aha taasi no soo jarjarayaa hadalka dhamays hadalka idhaahdo hadalka aan idhaahdo cod baa la soo jarjarayaa bal waa ka jawaabmudgal waa ka jawaabaya waa ka jawaabaya mudgal hadaba mid baa kuu sheegaya sakariya diinta war diintaba ardul xabashay ka timid miyo annagay xagga iyaga nooga timid salaada dukadaba lixdankiiba idinkugu horreysa miyo cawaan yahay cawaantu dhashay filterka iyo reer baadiyahatii sida wax loo jarjaro ma taqaanaan filterka iyo codka sakariya kala reeba aniga 24 hour baa alla waa la garanayaa zakariya diinta caaye hebel buu caaye haye anaa habar gidir waso filter iyo diinta aabaha waa laisku soo daraya soma looca hadaba waxba looma ceebeeyo balaag maama anigu habra cadcad baa isku fiicanahay habarta madow ee meeshan ka degtay orod niyahow waa laga raalli ahaanaysaa maygana soo haro maygan 36 wiil oo sacada kalaaba hawskii weynaa ee aa qabiilnimada ku joogtay 28 inoo habar gidira joogtay haddaan tiri karaa waa habar gidiroo dhan weeye abgaala laba nin baa ka joogtay ayo murusadana nin baa ka joogay la yidhaahdo beer cadamiyo ahaa maxay cadda la yidhahdoabwanjoker ree etoobiya ahaa 31 nin ee awiyoo dhan ah haddii nin 32 laga helo niyo intaa nooloo dambe ma hadlayo wiil
أوري يوسف أنا إيه فضي ذا مرك عيد ضد دعوتنا معها ضد يعني الله اللي يو ضد ما أنت جرب كده دينا ما بيش عارف برا أقول درا كويسه مسكينة هاي وحنا كل شيء واحد هاي أديكوا